Saka oo ay bishu tahay 22 bishii sharaad 2022 golaha baarlamaanka Soomaaliland hortiisa aan kula kulmay saxaafadda madaxa banaan oo amaalin axad ah oo shaqo oo ay ahayd in ay dhammaan xildhibaanada ay ummaddu soo dooratay ee ay u soo dooratay in ay ka shaqeeyaan dantooda iyo danahooda iyo deganaanshiyahooda iyo nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo biyahooda iyo dadnimadooda isku xidhnaantooda walaaltinimadooda in ay halkan yimaadaan saacaddu markay tahay 8:00 subaxnimo waxaa nasiib darro ah in shalayto iyo maalintii khamiistii ee weekan aad iyo aad looga hadlay in ay soo xaadiraan xildhibaanadu golahooda waqtiga saxa ah ee ah 8:00 subaxnimo. Nasiib darro subaxan saaka ah. Waxaa dhacday 82 xildhibaan ay ummadu soo dooratay inta xanuunsanaysa iyo inta fasaxa ku maqan mooyaane intii joogtay in ay awood u weydo inuu koorabka xidhmo. Taa macnaheedu waxa weeyaan in aanu luminay kalsoonidii ummaddu ay noo soo siisay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in shilinka aanu ka qaadano cashuurta laga soo qaado islaanta fadhida suuqa ee nala siiyo ee ay ahayd in aanu ugu adeegno in aanu ku qaadanay xaaraan oo ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam shir kasta iyo hilib kasta iyo barwaaqo kasta iyo wanaag kasta oo ku baxa maal xaaraam ah waxa awlaa u ah qofka inuu ilaahay kaga jaro maalinta qiyaamaha naar. Ifkana ubadkiisa uu siinayo iyo ooridiisa uu siinayo iyo ta uu isagu cunayo in ay suxd ku tahay, sun ku tahay. Sidaa la ajligeed waxaan af buuxa aan halkan ka cadaynayaa mas-uuliyadda saarayd xildhibaanada saaka ka soo xaadiri waayey in ay gutaan shaqadii loo egmaday ee ay ku dhaarteen, in ay jabiyeen dhaartii iyo wacadkii Ilaahay ay la galeen in ay u shaqeynayaan ummadooda, ay ugu shaqeynayaan iyaga oo maray kitaabka Qur'aanka ah oo qasam weyn qaatay. Waynahu laqasamun law taclamuuna cadiim, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa aan leeyahay war Ilaahay dambi dhaaf weydiista, ummadiinana u cudur daara oo weydiista cafis in cashuurta danyarta laga soo qaado aa ku qurux badnaataan, gawaadhi cadcad ku wadataan, teeye iyo suur ku xidhataan, suuqa markaa maraysaan xildhibaan laydiidhaa sharaf iyo aa ku leedihiin karaamo oo ay dadku idin soo karaameeyeen, hase yeeshee ee karaamada ay idin ku rideen baytamey iyo dantiina mid qayloo soo toosi waaya,
mid danihiisa raacda mid wasaarad ku mashquulsan mid baadhiye iyo xisbiyo baxan kuraaday tuweysiye tagay ma anzal allah biha min sultan sida la ajirgeed waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa xildhibaanada quruxda badan ee daacadda ah ee iimaanku buuxiyay qalbigooda ee ka run sheegay dhaartii ee saaka soo xaadiray oo aan ilaahay jazaakumullahu anna khayru jazaa masal wanaagsan baad tihiin oo lagu daydo sidaa la ajirgeed waxa aan leeahay xildhibaanow waddankeena siyaasadiisii maanta uu qasan tahay waataa 15 May loo wasteeyey ummadda in cid waliba meel ay ku qabato midnimadii ay aabbaheed kala raacday inta wakiiraga jirisa waxa aan doonayaa inaan idiin sheego in ay abaara inagu yamaayuuqayaan sicir bararku inuu maxaanku raday meel kastaba duqeeyey nabadgelyadii ay xumaatay waddankeennii uu u jeeda iminka in uu aad iyo aad u sii xumaado halkuu ka wanaagsanaan lahaa waxa aan leeyahay xildhibaanow mas-uuliyadda idinka leh idinka ayaa hagihii dalka ah idinka hayaa wanaajiyihii dalka ah haddii aydun xumaataan ummaddii idin soo dooratay wallaahi inaanay idin caafiyeyn ee amaam allaahi subxaanahu watacaala maalinta la qatan yahay la qaawan yahay laydi weydiin doono xaggeed ka keentay iyo xaggeed ku bixisay waxaan leeyahay dembigeena ha dhaafo ha la soo buuxiyo golaha oo ha la qaato waajibaadka sharciga hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.